xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golahaasi oo si gaar ah ula hadlay telefishinka Star ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay kulankii maalintii shalay ee madaxweynaha Soomaaliland la yeeshay qaar ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliland. Waa kan xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka hadlaya kulankaasi. Runtii waxa kulan wanaagsan oo caafimaad qaba oo uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo runtii ku dhashay sidaan filayo socdaalkiisii bari uu baxay ee gobollada dalka ee bariga inaga xiga Hargeysa kaxiga aada loogu soo dhaweeyey. Muxuu ahaa iyadoo dee guud ahaan ay soo dhaweysay beelaha dega gobolladaasoo dee kala gedisanay, haddana beeshi degta gobollada dhammaantood bariga ee Hargeysana degta sidii ay u soo dhaweysay qiimaha iyo qaayaha lahayd falcelinteedii ayay ahayd oo si ugu mahadnaqo muxuu ahaa wacdarihii soo dhaweynta ee ay geysteen ayuu runtii daaranaa si wanaagsan buu dhacay. Dad ergey dhowr boqol gaadhiya ayaa kasoo qayb galay odayaal iyo cuqaal salaadiin siyaasiyiin aqoonyahan muxuu ahaa bulshadu qeyb ay leedahayba isugu jira runtii oo waa la isku marxabeysiyey. Madaxweynuhuna wuu ka mahadnaqay, ayana way u mahadnaqeen falcelinta wanaagsan ee madaxweynuhu sameeyey. Muxuu ahaa ujeedada shirkaasi, intaasi ahayd. Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay muranka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka ogolayaasha deegaanka iyo wakiilada Soomaaliland oo saddexda xisbi qaran ay isku maandhaafsan yihiin oon ilaa hadda wax xala laga gaarin. Runtii horena waan uga hadlay arrinta doorashooyinka saddexda xisbi xusbi geesinimo dheeraada ayaa gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xogaasha iyo xusbi guud ahaan ku kacayo iyagoo golaha baarlamaanka ku leh 26 xildhibaan oo kulmiyaha ayaa waxay bad ka soo dhigeen in doorashadii la qabto oo lagu dhiirido oo tii madaxweynaha sida wanaagsan inoogu dhacday ay tan baarlamaanka iyo golaha deegaankuna raacdo. Runtii way ku dhiirdeen, way ku ammaan yihiin, dhaqaale wixii looga rabay way diyaariyeen. Waxa kaloo ay qaateen oo ay ku raaceen xisbiga wacid soo jeedintoodii ahayd in 2 xubnood lagu kordhiyo komishinka. Waa geesinimo labaad weeyaan. Gabagabadii xildhibaanka ayaa waxa uu xisbiga wadani ku eedeeyey inay caqabad ku yihiin qabsoomidda doorashooyinka sanadkan aynu ku jirno ee 2019, waana sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa xildhibaanka xisbiga wadani waxa weeyaan ayagay danta ugu jirtaa in doorashadu qabsoonto. Hadday doorashadu qabsoomi weyto, kuwa ka xisbiyada kalena waxay ka furteen aadii ayagaana keenay baarlamaanku inuu sii fadhiyo, ayagay mas-uuliyaddii doorashadaas inay qabsoomi weydo dusha ka saaran tahay. Waayo maalintii u dambeysay imika lasoo dhigay laysu yimid dani kuma jirto in komishanka la eriyo, waayo doorashadu imika dibidha ku imanaya in leegunbu ku imanaysa haddii komishan cusub la keeno. Komishan aan eed loo haynin oo aan la lahayn dembiga noocan ay galeen na adeer dal iskama qaato. Ujeedada kulmid wadani waxay u eeg tahay doorashadii baana laga helay komishanka doorashada sugaa doorasho noo qaban maayeen micneedu kaasuu nubanaya ma hayaan fal dembiyeedyo irlaalin loogu gudbiyo oo dabeeta lagu eedeeyo meesha kama muuqdaan. Marka keenida komishan cusub maanta la keenaa dibudhaca labalaaban unbay keenaysaa oo wax alla yaalo wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Waxay danta ku jirtaa in kan jooga uu qabto oo muxuu ahaa uu doorashadii hawsha ka dhimana sii qabto ilaa inta mudaxiiloodkoodu gaarayeen uu sii shaqeeyo sidaa hawshu inoogu socoto. 2019 bilaha u dambeeya ay noogu dhamaato muxuu ahaa ay doorashadu inoogu qabsanto.
دادر هدی دیدن ادعت کلم ما یهالن ایسو ود کلمی نیهالن مايو عد نیهالن مايو وحيالنا عدة دي دي كوات كيستي إنا لي دورش الأسقاب حمسة شام حسين حمسة وو ستار تيفي هرقيسا